bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel walba adunida ka joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka duurnimo ee telefishinka soomaali kabel oo si toosa xilligan idinkaga imanaya xarunta tv ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaana warka duurnimo idinla diyaar anigoo cabdullaahi faarax nuur yiriis oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii allah awoodda leh oo raalli ka helo wararka aynu ka helayno degmada holwadaag ee gobolka banaadir ayaa waxay sheegayeen halkaasi lasoo dhigay qof meed ah oo aan loogeyn cidda dishay wararka ayaa waxay sheegayaan midka lagu arkay inta u dhexeysa isgooska black sea iyo barwax ee wadada 30 ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa gaaray halka lagu arkay meedka dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi tagay ayaa sheegaya in qofkan la dilay islamarkaana dusha laga saaray baangado ciidamada ammaanka ayaa halkaasi gaaray goobta uu meedka yaalay islamarkaana halkaasi ka sameeyey howlgallo iyo baaritaano la xiriira cidda ka dambeysa dilkaasi meedka goobta laga helay ayaa khamiistii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka dhacay qarax islamarkaana lala beegsaday mid ka mid ah ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa safar uga ambabaxay dalka suudaan halkaas uu kaga qayb galayo shir halkaasi ay ku leeyihiin madaxda afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ka qayb galaya munaasabadda heshiiska nabadeedka ee dalka suudaan ayaa gaaray magaalada juba ee caasimada dalkaasi koonfurta suudaan halkaasuu si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweyne farmaajo ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha martiqaadka ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladaha walaalahan ah ee suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka koonfurta dalka suudaan dowladda suudaanta koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadda waxay u soo dirtay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku laheyd wadaxaajoodka iyo nabadda soomaaliya xaflada aroosa oo ka dhacaysa magaalada muqdisho islamarkaana qaybo ka mid ah halkaasi ay ku duntay islamarkaana ay ku dhaawacmeen dadkii halkaasi joogay inta la xaqiijiyey 3 ruux oo dhammaantood dumar ah ayaa ku dhaawacmay xaflada aroosa oo ka dhacday magaalada muqdisho waxyeelada dadkan soo gaartay ayaa timid kadib markii uu gabi ahaanba dumay qaybo ka mid ah dhulkii hoolka xaflada ay ka socotay islamarkaana uu ku hoos yeelay boosaneer gabdhaha boosaneerka ku dhacay mid ka mid ah ayaa dhaawac daran soo gaaray waxaana loola cararay hospitaal halkaasi ka dhowaa waxaana sidoo kale 2 ruux ee iyana ka mid ah dadkaasi xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan goobta ayaa waxaa ka socotay xaflada aroos islamarkaana waxaana halkaasi marqura ay isku bedeshay goob mashaqaha islamarkaana gurmad badan halkaasi uu gaaray si gabdhaha boosaneerka ku dhaca loo soo badbaadiyo gabar wariyaha u dhalatay dalka ruushka ayaa la sheegay in ay isgubtay islamarkaana halkaasi isku dishay iyadoona sababaysay dilka ay isku geysatay waxaana ay tilmaantay in ay muhiim tahay in la ogaado in dilkeeda ay ka dambeeyaan dalka ruushka saxafiyiin ruushka ayaa dhimatay jimcihii kadib markii ay isgubtay maalinkii dib markii ay guri deganeed ay booliska baareen gabadha wariyaha ay isgubtay islamarkaana dhimatay ayaa facebookgeeda waxay ku soo qortay ka hor inta aysan isdilin ciidamada ammaanka ee dalkaasi oo ruushka oo baaritaano ku sameeyey gurigeeda waxayna sheegtay inay gacanta ku dhigeen buug xasuus qor u ahaa iyo sidoo kale laptop iyo qalab kale oo agab ah islamarkaana ay aad kaga carootay arintaasi ayaana loo sababeynayaa dilka gabadha wariyaha ah ee xilligaasi isdishay markan wararka ka baxsan soomaalida madaxweyne Donald Trump ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalkaasi Mareykanka kadib markii la sheegay inuu ku dhacay cudurka COVID-19 iyo Ilhan Omar oo weerar afka ku qaaday islamarkaana Donald Trump ugu digtay dadka inuusan ku faafin cudurka halista badan ee COVID-19 islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynaha karantiin lagu sii hayo si bulshada uusan usoo dhexgelin ayay tiri mar ay la hadlaysay warbaahinta dalkaasi Mareykanka inta ayan gudahama daawadayaal saaxiibayaal ku soo gabagabeynaya warka duurnimo ee telefishinka Somali Cable tan intaan ku kulmi doono gudahamba warka xiga waxaynu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.